السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي الكرام، وإذن سلام الله عليك قالي وميل والبعدون كاد كجوكتين وأولا شنو مريم سودو وذا يا إذن الله هل كان نقدا ونيسان نوا سكاش فاميلي سودو وذا ولا لها قالي مركو غورس وحا آدي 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 إذن كاقم هاد علنينا كومنتي دينا قروح ذو بذن إسوكو جرأ دير قلنت إيهن دو حذا آدي آدي أقوم هاد سنتهين إن شاء الله ولعليك قاليك وحان وصوف فضله بشي بركة سنة إيه رمضان إلهي وحان كبرينا نود إنو نوغو قارسيو أنا ونود قبنو عافمات قبنو إنو إلهي نوغو قارسيو إلهي هنگا ديغو كوي كفا إيديستو لوغو دم بدافو لغن عجرسي الله هنگا ديغو إن حد ارتاو حينو تاهوين أيينو تاهي إن وحان سمينا يا أرماجياش وجكذا أيان ترترايا مادامو أو رمضان سو قلايو حدنا وحواي رمضان ك waxa ugu weyn oo isku diyaariyo horta ramadaan isku diyaarinaa hadaama qashid waxa ugu weyn oo isku diyaariyo waxa waaye oo nolooga baahanyahay inaan isku diyaarino waa inaan nafteena u diyaarino ramadaan oo qalbiyadeena aan nadiifino cibaadadeena aan wanaajino istighfaarta aan badsano ilaahay aan ka barino inuu ramadaan na gaarsiiyo ramadaanna aan ka faa'iideysano waxa kaloo meesha ka maqneen oo loo baahanyahay gurigaaga nadaafadiisa inaad ilaalisid gurigaaga aan nadiifa ka dhigtid soo marka aniga hadda waxaan nadiifinayaa jikadii armaajiyaasheedii aan nadiifiyay madam busbusi waxaas eeleed oo mar dhow la hagaajiyay oo la dhisay busti wixii aan ka qaadqaaday een boxkan waxa igu jirmaa cun aan darad aan soo gaday een afwan idin lama wadaagin oo soo duubin markaas yaani mashquul dartiis ma fahantay waan ka gaari waayay soo marka alaabtaas aan intii igu jirtay wax yaroo maacuun yaroo iga maqneedan soo gatay alaab kale waa iyaalan laakiin halihii iga maqnaayeen soo gatay hot podcast ka mid ah oo cuntada markii aad karsatid oo diyaarisid aad ku shuban lahayd iyo saxaman yar yaroo iga maqnaayeen ee baaquliyaashaas ayaa iga maqnaayeen kuwaasaan soo gatay oo aan soo diyaarsaday marka kuwii hadda kala bibixino ayaa ma fahanteen marka soo gada kadib laba beriyay waxay ku sii jireen boxka waayo xayeen guriga dhan jaamo isku ahaay inta ka hagaaji ma fahantay waqtina wuu sii socdaa hadda hooyo ilmoolay markaa tahayna waxa waaye fursadaada way yaraanaysaa ma fahantay marka alaabihii aan caawo kala tutuusinayaa soo waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado halkan boxkana waxaa ku jiro in saxankii oo dhalada oo foornada lala gashanayay waxaa rabtid ama macmacaan ku sameyso ama doosh ku sameyso wixii markaas aad jeceshaha ku sameysan kartid marka mid yar iyo mid weyn waaye iyo golofskaas uu wata den alaabtii oo dhan waa isku totoosiyey hadda waxaan sameynayaa waxaan rabaa mid kasta meeshiisa inaan ku xaseeyo aan dhigo maadaama maxal dhahayeen ramadaanna ay tahay soo markaa sooman tahay alaab intii bari iyo koonfurkaa kala jirto wareera ku qabana ma fahantay saa wax u qabsatay si kala kale waane adaaba mashquula cibaadadaaba mashquulaysa ma fahantay jikadan looma baahno cunto badan iyo adduunye inaa laisku mashquuliyo waxaas dhan laisku mashquuliyo looma baahno waxaa la rabaa keliya waxaan aniga doonayaa wax walba inaa meeshiisa aan ku xasuusto sheegaan usoo kaca aana waanin ma fahanteen dhinaca cibaadadana insha allah aan u badanno ma fahanteen dhinaca cibaadada aad iyo aad aan ugu badanno waayo ramadaan marti ayuu noo yahay jas 30 maalin ama 29 maalin oo keli waayo ma fahanteen 30-kaas maalina waxay nagu dhaafeysaa aan ku dhahay wiig camalee nagu dhaafeysaa yacni maalintuu dhashtay maalintuu dhammaana isku mid ay noqoneysaa marka insha allah ilaahay hanaga dhiga kuwii ka faa'iideysto oo aad u ilaaliyo waqtiga oo qur-aan akhriska iyo salaada iyo ducada iyo istikfaarta aad iyo aada ugu dadaal allah naga dhigo oo ka faa'iideysto yacni ka anama waxaa loo soomaa ilaahay baa doonabad kugu gaarsiiyo ka anama waxaa loo soomaa soonkankii kugu dambeeyay inuu ahay meeqaa soonkii hore nala soontay oo soonkaanna aan joogin ma fahanteen anagaba teena ma kafaala qaadi karno waxaa marka mashquulka badan hoosha iyo mashquulka laiska yareeya cibaadada zaa'id lagu mashquulaa marka ilaahay hanaga dhiga kuwii ka faa'iideysto qeerkan laga faa'iida allah hanaga dhiga dhammaanteena hadda saxmankiiaan soo dhaqdhaqay oo soo nadiifiyey yacni wasaq gooni ah ma lahan laakiin maadaama ay cusub yihiin waxaawaay inaa iska nadiifisaa soomaan gacanta iska sii marisaa soo nadiifiyey meeshooda ku xaseeyey kadib haddana qeybta kaloo jikada oo kabarka kalo gooniga ah ayaan armaajadasa iyadana tirtirayaa oo nadiifinayaa qeybtan waxaan soo saasaarayaa makiinadaha midkii biyaha lagu kululeysanayo iyo
makiinadii waxaan ku shiishiidanay iyo ayaa meeshan soo saara, yacni hawl fududeen dhinaca inaan kasoo qabsadaa rabo, ma fahanteen? Yacni wixii dhan aan mid kasta booskiisan kusoo xaseeyey, dhinacii raashinka la gelinaya, alaabta qeybta aan gelin lahay, xawaajiyaashii, kulli mid kasta booskiisan kusoo xaseeyey. Haddana waxaan sameynayaa casho yaraan rabaa inaan kasoo tuuro. Meeshan waxaa iigu qasnay leewiti iyo skora iigu qasnay, ma fahanteen? Iyo biyo. Then waxaan kusoo darsaday hal xabo ukunaan kusoo darsaday, cusba yar, wax yaroo saliidaan kusoo darsaday, iyo burki. Mafahanteen? Halaasaa isku qasaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo rooti, inaan sameeya rabaa rootigaana rabaa inaan kasoo tuuro, maadaama haween ay tahay. Yacni jikada waxaan soo gaday adi waqti oo 11 ay bar camalaa soo galay, mafahanteen? Maqraba laigu galay, toos leh cashada aan usii sameynaya, mafahanteen? Idin kasta yara idin tusaya, laakiin shaqada aan ka qabanaya ka badneed. Intaasoo armaajaan tirtiray, alaabaha ku kala xaseeyey, had wax yar la idin tutusay, mafahanteen? Waa idin tusaa, haddaa idin dhowo muuqaalkaaba idinku dheeraanaya oo ku caajisayseen, mafahanteen? Soo anigana ma doonaya inaad ku caajistiin. Wax walba waxaan jeclahay aan idin soo dhigaayo, idinkoo ku faraxsan oo waqtigana aad dareemeynin inaad aad daawatiin, mafahanteen? Insha allah waan soo dadaalayaa, rutiinkana waan soo badin doonaa. Idinkana waxaa idinka codsanayaa shaqadiina inaad qabsatiin, mafahanteen? Ana shaqadiidaa qabsanaa, idinkana shaqadiina inaad qabsatiin. Yacni waa fahmi kartiin, soo maahan? Marka insha allah ana waan soo dadaalayaa. Idinkana dhiirigelintiina iyo wanaagiina ayaan ku soconnaa, mafahanteen? Marka insha allah haddan rootigii waa soo qasay, waa soo xashay, waa soo fidiyey, saxankiisa soo saaray. Kadibna korka waxaan ka marinayaa ukun yaran ka marinayaa, kadib foornadiisaan ku tuuraya, mafahanteen? Foornada ayaan gelinayaa, intuu sii karaayana waxaan sameynayaa, waxaan dalici doonaa rootiga wixii lagu cuni lahaa, mafahanteen? Hadda marka dabka waxaan soo saartay, digsi aan soo saartay, wax yaroo saliid ayaan kusoo darsaday. Kadibna waxaan soo qaatay cad basal ayaan soo qaatay, aan jarjarayaa, andeen basashii aan ku shubanaya, mafahanteen? Digsiga basash ku shubaya. Kadib intuu iiga bislaanayo basashii, wax yara iiga soo yar gaduudanayso, rootigii aan u laabtay. Waan fiirinaya sababtoo ah foornadeeda time ma lahan, saacad ma lahan. Yacni marka aan soo gadanayna waan ogaa inay saacad laheen, marka faa'iidadeeda kalaa ka badan, mafahanteen? Saacad waxaad safgareysanaysa ama fiirsanaysa, mafahanteen? Marka faa'iidadeeda kale igala weynaatay. Soo saacad ma lahan. Kuwii hore aan qabay time ay lahaayeen, laakiin tan time ma lahan. Andeen hadda meesha waxaan kusoo shubtay maharaago. Maharaagadaana ii karsanayd, way ii diyaarsanayd, way ii karsanayd, galabti dheeraan saartayba iyada. Maharaagadii aan kusoo shubay, kadibna waxaan kusoo shubay hal xabo yaanyo shiishiid oo kusoo darsaday, mafahanteen? Halka xabo yaanyo shiishiida markaa ku dar, kadib waxaan ku darsanayaa 2 xabo reeko oo yaryarka ah. Maraq digaag ma aan reekahay yarka ayaan ku darayaa. Ilaa markaas aan ma jecli maharaagada, markaa dalacay fiyaasi, kaarood ama xawaajiyaal inaan ku dadaro. Keliya waxaan jeclahay yaanyo shiishiid ama yaanyo miroole ha ahaado ama yaanyo shiishiid ha ahaado, iyo maxaa lahay reekahaas keliya inaan ku daro, iyo biyaheeda inaan u dhiyo, mafahanteen? Halaasay ku macday maharaago, shay buuxu ku macayaa moo? Kulay aniga sidaasaa ku jeclaa, aaday ugu macaan tahay. Kadibna hadda waxaan kusoo darsanayaa biyo ayaan kusoo darayaa, adi koob camal kusoo darayaa, dabkana waa u gaabiyey, mafahanteen? Kadibna waa isdhexgelinayaa, waayo maharaagada markii kow yacni aada u kariyey, mafahanteen? Yacni zaa'id ay u jilcaday, turturay noqotay, waayo waxay ku fiican tahay inay aada u karto, markaas maraq macaan badanaa kasoo baxay. Laakiin markay taagtaagan tahay waxaa kasto ani ma jecli, kolay markay turturtaa jeclahay. Haddana waa kana wax yar markay soo badbatay waan ka dejiyey oo ayada dhan rasiin rasiin ay noqoto, mafahanteen? Ilaa markiis 2 beri waxaan ahay si gaas la-aan, mafahanteen? Rambaas haddaan ahay gaaska weynaa waa la-yahay, asoo gisac iyo asoo seef gaas ee bacaaga ee waa la-yahay. 3 wiiguu maqan yahay alla. Ilaa markiis waxaan ku ceemtay foornada hal qeyb koronto ah, korontadaas wax ku karkaraya 2 beri. Ilaahay hanu soo aruuriy gaas la-aan ma la joogi karee. Hadda waakaas rootigii waa soo kariyey, maharaagadii jikadii waa soo nadiifiyo, soo hagaajiyey, mafahanteen? Insha allah walaalaha qaaliga kheyr badanaa idin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaadan muuqaal ku caajisin, aad ka hesheen
إن شاء الله أنت عين مقال كان مقال كيس حق دب وكل مدونة وحائدين كغتغيها إسكاشتو ما كفتو.